السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا ودي عشقي ما بدن كل انتو ناس نكون سودوا هذا برنامج كاين كله ودا نشي كوين كحساب بدن بوليوود كي كونفر هندي محاكا عصب هندي اتي صاحب نو عصب دنال كان زكي ميدي سبسكرايب بنوصر صاحب بدن جوكتو دنا وحنا مقال كان نولا قرية وحنكم بالله مركو داركتر كعنكي اتلي او فيلم كي سودن بجوان دبقان بلاك باستر ان ان بقى بلاك باستر وين نقضي غنعسي او هلا عسمينا كون اي لغيا بالله وبقولي كنتن كرن ملاس اما كون استحب قولا كرنو كو استاغو aya wuxuu ka hadlay filmkiisa jawan iyo xujada dabcan u haatan kaga tag wuxuu dhahay film ka dambe markaan sameeyo wuxuu isaaray barashtan caadi ahayn laakiin hadda wuxuu dhahay jawan wuxuu isaaray barashtarkii ugu badnay saadartay atli wuxuu dhahay warbaahinta kuman xariisan doonaan wuxuu target ka dhigan doonaa ka dhawaajiyo filmkiiga xig inuu soo xareeyo 3,000 oo karar markaa wuxuu dhahay atli igu soo orod maahan oo ka dhawaajiyo shaqada markay noqoto dhanka directornimada kulama guul gaarto wuxuu dhahay halbeeg ay halkii ugu sareeyay uu gaaray tan iyo markii uu bilaabay shaqeynta Talaba TVG waa ka warqabnaa filmkii Terry uu sameeyay blockbuster ahaay waxa uu xigay Marsal waxa uu xigay Bigil filmadaas scale by scale wuxuu gaaray 100 karar 200 karar 300 karar oo ku soo gaaray ugu dambeyntii wuxuu la shaqeeyay SRK iyo Jawa markuu sameeyay waxa soo dhinto ka tilaabo 1000 karar gaaray hadda wuxuu leeyahay marka My Next Movie warbaahinta waxay iga rabaan inuu ka dhawaajiyo ku wax ka faalooda in 3,000 oo karar uu dhaqan soo xareeyay wuxuu dhahay marka si taxaddar ku dhahan ayaa kaga fikiri doonaa uu ka dhawaajiyo project-kii xigo cidda sameyn doonta iyo qaabka uu noqon doono marka bal atli barashirkaas saaran sida uu sheegana waa sax director-inta iyo actor-yashaba markasta ee guul gaaraan halbeegooda sara loo qaada barashirkan waa lagu badiyaa marka atli wuxuu leeyahay hadii filmkeega xiga xataa 1000 karar uu kaan wuxuu dhahay fashil ay u dhigantaa ilaan wuxuu dhahay warbaahintan waa ka walaa marka dambe saxay ku saarayaan barashir saadarta wuxuu dhahay marka anigana hadda waa inaan taxaddar badan sameeyaa filimada xiga aan sameyn doono for the future jawan 2 uu sameynayaa horta shaqo aan la shaqeyn laakiin jawan 2 meel noo dhiga sanada kadib waa la sameyn doonaa talaba TVG inuu la shaqeeyo qorshaha ugu jirto wuxuu kaloo rabaa allu arjin film inuu sameeyo iyo qorshayaal kale ayuu leeyahay marka meeshaas waxaa laga fahmi karaa hadii laga soo tago SRK filimada xiga uu sameyn doono wuxuu rabaa inuu wajiyo kala bedesho talugan uu tago allu arjin uu la shaqeeyo tamilkiisa lagu yaqaan talaba TVG uu la shaqeeyo marka commentigina ka dhibta atli barashirka waalid la saaray iyo sida uu dabcan kaga farcelinayo ina kale isla ciwaanada jawan ayaa dabcan la soo daabacay taageerash SRK waxaa la siiyay hadiyad hordhac ku aadan 2 November waa dhalashada King Khan xillo u dabaal degi doona waxa la marka 2023 waa sanad historic ah SRK uu san ilaawin doonin barthaan iyo jawan laba all time blockbuster min 500 karo lacagta nadiif ka tilaabeen wali wa jawan 600 karo lacagta nadiif ka ayuu gaaray all indie business markii la dhaho iyo dankiya u sii dhiman iyo kunkun karo mid kasta u soo xareeyay marka waxa 2 November waxay ku soo beegmaysaa xilligiisii ugu macaanaa dhanka fanka SRK oo uu jawi fiican ku jiro isla maalinkaasna hadda waxa la sheegay dabcan taageerash SRK waxay ku raaxaysan doonaan jawan oo barta Netflix soo gelin doona 2 November shanka jawan oo Netflix soo gelina waqti aan ka dheeraan doona kan tiyaatarka lagu daawaday oo almost 2 saac iyo 10 daqiiqo ku dhawaad laakiin waxa lay 3 saac iyo 10 daqiiqo noqon doona adiga waxa lay 20 minute oo filmka jawan 3 min lagu sameeyo laga jarjaray ayaa lagu soo dari doona jawan oo complete ah oo waxba laga jarin iyo 2 November ee dhalashada SRK markay tahay ayaa isku soo beegmi doona marka waa combination factor waxa lay taageeray shuruuqan si farxad gelin doonta inta laga gaaray 2 November SRK filmkiisa iska sii qaraaban doona hadda week 5 uu guda galay week 6 week 7 maybe laga yaab xitaa tan iyo markuu soo baxayo Tiger 3 oo ku beegan 10ka dabcan laga yaab October markay tahay xitaa 10ka iraade November markay tahay xitaa SRK filmkiisa uma saxsiisanaada marka jawan waqti nadiif uu hela ganacsi iska wadan doona akhbaarta hadda jirtana waxa tahay meel ku qorta 2 November ayaa barta Netflix soo gelin Netflix na ka warqabnaa lacag fara badan 250 karoor meelahaas ayaa filmkan laga siiyay marka lacagta ku gateen ka badan ee foosho wakiili doona sababta inta daawata hadda waxaa ka badan oo tiyaatarka daawata inta OTT ka sugan doonto macmiil Netflix iyo caalamka kala duwan oo laga daawan doona intaasna kala gudbana sheekooyin kor dhacay hola ay atli iyo SRK iyo jawan ay qaadanayeen bal markaan aan soo qaadana Mr. Ganjo Akshay Kumar hoggaamiye ka yahay wax yar sare ku cusmay laakiin waxaasi kuma filno sababtoo Kumar filmkiisa waxa la week ending markuu dhameystay 15 karo loo joogaa meelna uma socdo filmkan waxa la Akshay Kumar waa project kale to oo lacag fiican ku qaatay faa'iido ahaan marka la waxa la iyo heshiiska OTT iyo Buja Entertainment ciilaaqad kale dhexe lacag ka qaatay 100 karo almost waxa la filmkan uu ka helay laakiin timka filmka iska leh la dagtay distributor iska maadaama Akshay Kumar filmno hoggaamiye ka week ending dabcan keenayo 15 karo waa khalas uu dhamaatay hadii jimcadi uu keen 2.5 karo ku dhawaa 3 karoor uu keenay sabdigii xoogaa sare uu ka macquul u sameeyay 4 karoor iyo bar 100 4 karoor meelahaas uu keenay hadda 7 karoor wuxuu ku soo xareeyay ilaa 7 karoor iyo bar
dadkan sida uu diiwaan gashan raali ahaada labada maalmood ugu horeysa toddoba karar iyo baro keenay then waxaa la xitaa haddii xadda sare uu kac uu sameeyo 15 karar meel aad baadi 15 karar meel lagu tagi karaa weekend film soo xareey its over marka Akshay Kumar filmkiisa way ugu dhamaatay marka Kumar waxa la waanu dib isku qiimeeyaa hadda kadibna uu ka fikiraa projectiyada uu qaadanayo saa dartay marka Akshay Kumar filmkiisa toddoba karar iyo bar soo xareey 2 days kuma filno hadal haynta marka Bollywood ku xigtay Akshay Kumar dhaawac xoogan iyo jab xoogan ee soo gaaray goor mu ka soo kaban doonaa 2024 ka soo kaban dhimmar ninkan Akshay Kumar allaha waxa u diyaarsan filmo far badan ee badmiyan jod miyana kala tuula iimaanaya wuxuu la iimaan doonaa dadkan House of Five Rabaa welcome to Akshay Kumar marka kan baa uu sameyn doonaa laakiin hadda sida muuqata adag waa la ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa qayb ka markii aan filay superstar ka calankan sandeed oo markii ugu horeysay public oo toos kaga hadlay waqtiyadii adka ee soo maray xilligii xabsiga uu galay markii ugu horeysay sagaashamaadkii iyo dhibaatooyinkii uu soo maray beauty wuxuu leeyahay nolosha wajiga kala duwan ee uu soo martay laakiin hadda wuxuu leeyahay aadan ugu faraxsanahay xaaladda aan ku jiro sandeed wuxuu ka dhawaajiyay saaxiibadiisa Bollywood ka sida Sunil Shetty oo kale Akshay Kumar Ajay Devgan Shahrukh Khan iyo kuwa kale to in dabcan xabsiga markii uu galay ee aad iyo aad dabcan kaga xumaadeen ee ka dhidhiyeen sidoo kale tan markasta la soo xariiri jireen si ay xaaladdiisa kaga warqabaan wuxuu leeyahay marka xabsiga intaan ku jiray dhibaatooyin badan la kulmay barnaamij oo la dhaho dabcan Stars PS Food Survival asiga iyo Sunil Shetty sameynayaan oo dabcan Discovery Channel laga daawanayo xoogaa adventure ah oo realistic sameynayaan oo keemaha la tagay waxyaabahaas ayuu barnaamijkaas weekend-igan lagu soo fasaxay OTT-ga sandeed wuxuu sheegay 3-dii markii la xiray kadib iyo dhibaatooyinkii uu la kulmay in saaxiibada qaarkood ee Bollywood ka si weyn u garab istaageen qaarkoodna ay ka aamuseen markuu wuxuu dhahay kuwa waxaa jira maskaxdeeda aan ka go'i karin xilligii xabsiga aan ku jiray xataa wuxuu dhahay la soo xariiri jireen ama wuxuu dhahay intaan xabsiga gelin dabcan wuxuu dhahay aad kaga xumaadeen oo si weyn ii garab taagnay markuu wuxuu dhahay kuwaasna ma ilaabi dooni waxaa ka mid ah saaxiibkiisa Sunil Shetty oo barnaamijka Discovery isla sameynayaan oo waa dabcan cunto tartani waxaas la sameynaa iyo door kala joog waa reality show eh oo duud uu ka qayb qaatay laakiin uu kaga hadlaye cunnada markuu arkay quruxda badan la soo hordhigay wuxuu soo xasuustay xilligii xabsiga uu galay dhibaatooyinkii uu soo maray iyo ninkan laba jeer oo kala duwan uu xabsi u galay sandeedud xitaa wuxuu dhahay marka xabsiga ku jiray waxaan barsida cuntada loo kariyay iyo odaga marka emotional noqday oo waxyaabo kala duwan uu ka hadlay first episode ugu horeeyna ee 9ka bishan October barta Discovery Channel lagu soo fasixi doonaa Disney iyo Discovery Plus waa barnaamij reality show dad badan ka qayb qaateen laakiin sandeedud iyo Sunil Shetty shakhsiyaad kale ka mid ah kuwa ka soo muuqday marka reality show gaas duud uu dabcan warbaahinta kala sheekaysanay ayuu wuxuu kaga hadlay marka xanuuno far badan soo mareen iyo go'ashadii uu go'day waxyaabihii soo mareen dhinaca kale Latif J filmkiisa waxaa la haatan lagu magacaabo Leo ninkaas UK ticket iibsada wuxuu ku garaacay SRK filmadiisa Bathan iyo Jawan advance bookanka lacagta laga helay waxaaba ka badnaada Leo taas oo laga fahmi karo marka FJ filmkiisa wadaraha oo suuqada caalamka ka dhigi doono waliba waxa uu harsan ogaada almost 2018 falaad maadaama bisha ay 16 bishan la daawan doona filmkan almost waliba waxba u dhiman oo xaalale marka maalmaha u dhiman oo si qaraaban doona waliba hadda markii la fiirsho kale 12 days u dhiman 19 bishan la daa 16 ma 19 marka 12 days u dhiman filmkan waxa la marka uu si qaraaban doona UK United Kingdom si ticket kormaniska loo iibsanaa inaba caadi ma ahan ayadoo 12 ka harsantay dhanka tigid isbishada haddana wuxuu garaacay Jawan iyo Bathan sida haatan shabakada Times of India ee daabacayso sida la soo daabacay waxa la qiyaartay qiimaha badan ee filmku bad filmka lagu magacaabo Bathan 3900 oo qofood ay 319000 oo boon ayaa laga helay sida haatan la soo daabacay halka filmka lagu magacaabo sigan la soo qaadan karo dabcan ee Jawan sigan 307000 oo lacagta boonka laga helay sidoo kale tan Jawan waxa la haatan lacagtaas uu ka tilaabay ilaa 300 iyo waxa la dabcan 20000 oo lacagta waxa laga helay sida la soo daabacayo oo boonka u dhigmad 3.6 karar marka Talaba TV J filmkiisa advance booking lacagta tigid kormariska laga helay haatan uu ka tilaabay Jawan iyo Bathan taasoo u damaanad qaaday karto UK wacdaran uu ka dhigi doono gudaha Hindiyana waa laga warqabaa 19 bishan October iskoorada uu ka sameyn karo iyo wax kasta ayaa suurtagalay dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka filmka lagu magacaabo Kanur Squad oo magistarka caanka Mamuto hogaamiye ka weekend qurux badan uu qaadanaya mashruucan Malayalamka Mamuto filmkiisa Farinta Sirdoonka iyo Baaritaanka Askarta hadda wuxuu sii marayaa dabcan dayteen weliba dayteen waxa uu suura gashay inuu soo xareeyo ku dhawaad 2 karo lacagta nadiifka maalinkii 10aad sida dartay mashruucan hadda wuxuu maraa sida officialka la soo daabacay gudaha Hindiya lacagta nadiifka 26 karo ribar halka canshuurta koorn uu keenay 32 karar suuqada caalamkan wuxuu soo xareeyay 27 karar filimkan haatan 18 karar ayuu marayaa saadarta waxaa leeyahay marka mashruuca ma hakan doona ilaa 18 karar uu gaari doonay u badan tahay ayada lagu qarash gareeyay 2 karar oo kaliya sidaas ayuu dabcan wuxuu ku noqday blockbuster kanur squad oo Mamuti hogaamiye ka yahay marka Mamuti Spark wacdarahaasuna dhigayaa
waxaan kala soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee marka la fiirsho superstar ka caanka ah Mas Maharaj Rafi Teja ayaa Bombay imaanaya si uu u sameeyo promotion aan caadi ahayn filmkiisa Tagan naga sadaawa oo Ban Indie Movie ah Rafi Teja inta badan gurigiisa ka joogi jiray Hyderabad ma soo dhaafi jirin laakiin Tagan naga sadaawa haatan waa film weyn oo Ban Indie Movie ah wuxuu ku qasbay marka Bombay inuu imaado maadaama luqado kala duwan lagu daawanayo Teja wuxuu sheegay dabcan uu ku faraxsan yahay heer Bombay iyo soo dhaweynta uu sameeyay weekendiga marka Rafi Teja wuxuu iman doonaa Bombay kadib laga yaabo dalhii meel kale inuu tago si filmkiisa xayeysiin ugu sameeyo kaas oo soo bixi doona 20ka bishaan October waxaan kala soo qaadan karnaa ugu dambeyntii aan laga tagay Kangana Arnold Spark way soo laabatay goos ka soo bandhigtay filmkeeda lagu magacaabo Tejas inaba caadi ma ahan oo hoggaamiye ay ka tahay sidoo kale kuma talisa pilot ciidamada cirka Hindi la shaqeeyo Kangana waxay muujisay atleeshooyinka atoriyaasha inaysan ka liidan dhanka actionka hore u muujisay markii la fiiriyo filimada kala duwan ee sameysay Manikar Niko kaleeto oo boqoradda ay kuma talisay Dekado actionka ahay haddana waxay la imaatay Tejas ay ku muujisay in dabcan gabdhaha atleeshooyinka arintooda qaadan karaan doorarka halista badan ee muujin karaan Tejas excellent dhanka galaha afar xidigan aan sii qaabka dabcan loo sameeyay iyo qaabka uu heerka sare u yahay laakiin waxaan sugan doonaa soo dhaweynta filmkan heli doona goos ahaan excellent dhanka ay ka yahay weli waa four star aan sii mashruucana 7-10 bishan soo bixi doona waa mid ka mid ah aflaanta sida weyn loo sugaa ee bishan soo bixi doona marka Kangana Arnold Spark way soo laabatay Tejas aan sugan doonaa saameynta uu la imaan doona filmkeeda kala Jandara Mukin wuxuu ahaa mashruuc tamil ah oo hadda ku dhow inuu guuleysto waa wararka ugu dambeeyay aan soo qaadan karno hadal haynta leh gudaana barnaamijkan intaas uu ku egyahay saaxiibada qiimaha badan waa inoo kulan dambe hadduu alla idmo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu